عبدي هيبه ورنتي اوداي قران او سومالي لانا اوداي دي ديغانكا اوداي او سيغار او سيانا وحو دي حسبك سو غارسي طوفانادي دحاي برغي دوويد دغمدا دهي بل غوبلدين ايغدنا waxay loo geysteen waxyarada ugu mudanayay tahay dugsigan haweenka xisbigu wuxuu ku codsaday in la caawiyo de la dugsiga laga caawiyo sidii jeegada iyo wixii dib u habeyn lagu sameyn lahaa hawshaas oo isagu waday ku habar dugsiga muddo bilow dayacna mas'uuliyadda dhismahaana waxa lahaa wasaaradda waxbarashada iyo deecida cashuurta umada ka qaada oo ah xukuumadda laakiin nasiib darro way ka gaabiyeen kamaanay soo hawlgelin anagu laakiin de maadaama aanu bulshadii ka mid nahay xisbiguna uu yahay xisbi shacab waxaanu garanay in dugsiga dhaqaalaha haweenka ee Balgobeedle Women's Club in aanu ka hawlgalo oo jiingadaha iyo looxanta la saaro anagu xisbi ahaan de iska kaashanayna xisbiguna uu yahay xisbi mucaaradon cashuurna ururin laakiin subscription ki taageerayaasha iyo xubnaha fulinta iyo xisbigu wuxuu wax ka taray meelo badan labadan bilood duufanadii dhacay Balgobeedle Laaskeel Salaxley iyo deegaano badan oo kale buu gaaray bulshaduna waa meelaha ay u nugu shay doonaysay wax laga qabto Balgobeedle wuxuu tabayaa gacan dawladnimo iyo dareen weyn oo dawladnimo maadaama aanay wax badan oo dawladdu ku darsatay aanay ka jirin halkan waxaan uga mahadcelinaynaa xisbiga wadani oo xaqiiqatan ah qoladii koobaad ee noo soo gurmatay iskuulkan waa iskuulkii haweenka ee dhaqaalaha guriga muddo imaka laba bilood oo dhawdhow ah ayuu dayacan yahay waxa ku dhuftay duufaan cidna oga taageertay waa yimaad dad badan oo yimid way jiraan laakiin waa gacantii noogu horeysay iyadoo waxtar noo siidaa xaqiiqatan noo timid aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga wadan waxa weyn xisbiga wadan inda wax xisbi qaran waxa weyn dadkii dadka wax ka sugeeyay weeyaan asagoo barito haduu maanta gacanta noo geysid aanana bari waan u geysan doonaa insha Allah bismillaahir kariim gobolkan haa waxa weyn halkii Soomaaliland laga xoreeyay weeyaan waa gobolkii xornimada bilaabay ee lagu soo qaxay ee umadu doon hayay ya halgankii marka aad eegto gobolka Hawd tuulooyinkiisa waxa ka dhisan oo kaliya dugsigii hoose oo kaliya dugsi dhexe ma leh dugsi secondary ma leh ardaydu markay ka wasa ka baxdo ama ka muxuu ka labaad ee dhexe meel ay secondary u doonato ma laha tuulooyinka badankooduna dugsigii dhexba ma laha marka afartana uu ka baxay uuladii tan ilaa raabicada uu ka baxo de ardaygu arigu raaciya ma geela ya marka gobolkani gobolkadu u dayacan yahay xagga dawladda waxa weeyaan gobollada in loo xaqsooray ahayd dhaqaalaha wadanka ka soo baxa waxaad moodaa in laba meelood uu ku baxo bariga iyo galbeedka hawdkii wadanka xoreeyayna uu ka qatan yahay xagga iskuulada